waxa maanta halkan joogna ina dhigay waxa weeyaan in aniga in xaqiiqda kale waxa la ma sameeyno waxa aan iyo jumay dhicin waxa heblaayo ku dhicin waxa hebelbay ku dhicin in aniga waxa sigmay dhicin in aniga ahaantii hadaan is caawinayno hadaan is garab istaagayno horumar ma gaarino dalkeena maanta waxa burburiyay waxa weeyaan cadaalad darro in maalin walba gabadh ayaa la kufsanayaa in halkaas baa lagu ilaabayaa waxa weli sii jira dhaqankii ahaa in gabadh la kufsado lagu tacadiyay la dilay mag laga qaato lana iska ilaawo dadka damiir laawayaasha ahaa ee waxa u geystay gabadhaas amdadka masaakiinta ah in dulmiga iyo cadaaladda mar walbay sii badato waxa sii yaraanaya ama sii yaraanaya waa wanaaga wayaan dadku falaya haddana cadaalad sharci lala tigsan dhagar qabayaasha oo dembigaas galay ama hablaha kufsadanaya ama dadka dilaya waxa sii badanaya crimeka wayaan soo markaa tallaabaha laga qaado xanuun la iska daaya dhaqankan ah in mag la bixiyo lana difaaco dhagar qabahaas.